السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبي ونحسن صحي بيال ميل كستوى دوني دكاتشو كتان بالكسر وادا هبين كيو كمال داريغا وحيو قوين بانوني قبان نسوق عدد دونا واركو هبين كووين وحاكم اندو قد دونا اريماهكو اعدا كوحدة جلسي ابرون ذيج كوحو يرمتقانا هل ويل بان بارشيكا الكوضاية هل ليكينو رومان كواكي عيارتو كجعل كوغاضي وحاكو لسوق عدد دونا هبين كا نينكي زدان اها وأرين كل عدني إزدان ونقرني توبرا حقة كحدا مانشستر يونايتد ولو حنسوق هذا دون هبينك وركلوا يكجران تضبط كي هوري الله صلى الله عليه حلكي ميسي ولا جيا بيهاي كريستيانو رونالدو إلا يا أخبارات كانوا سوق هذا دون أصحاب تاي سبسكرايب كانوا صاروا كوتشنا كل سوهر كورجري شير تيلاتهم صدر كان أصحاب كده عيارو تعال بالبرنامج كانوا جرا سوق دم أنت برنامج كانوا وحقي قادنا يا أسكوني كوم معمل هذه أتاي أرضي دنيا ين وحكو برتو ودن كتوكيجا ولبا قيمة معقولة كسره شركة دا أسكوني كوم أو صارته وعبرشود الدبده يفيسه هذا الكتوكيجا باقو حرمة الشركة دا مقدشو هرجيسة جروة قال كعيو بلدوين جوهر بيدبي إسطنبول كل حرير نمبر دو شاشة كهذا مقدا أما باقو ويبسيت كا www.askunicom كديكو أسكوني كوم وهي الكهذا تركيجا واتي ساحب بيال بل هبين كي عيارها وحيابها وقتك كان قوة وين كمال دارقنا وحا عاوة كمدة كلي هريال كيبا صول لابانيا يا ما انت بار مروي كيارا كفتامي يا فولي حانتي سممود ممو قبالي ركولي بيا مربا وحسبر بانس كسو قليون لها يا وار هريالا ديبا صول لابانيا مركا سيور كو حاكبو قاني منجستر وريد تاقير كترسانو حوغا يسكير مرالة جبسان روتي معنو وحويان وددك قار صلاب شدو كوح ولا كوما وراك سلبا أو كوحو إن لغو صلاب تو وما فينا ما هي المانشستر بريان واسك يرى بيستي دو حالكا كو يرى ليتا مركا ولا كيبا لغا صلاب تي مركا اللي رادو مانشستر با إشا لغو دقا بدر وحا اللي وار نكوي رونالدو عيارة يي يا وري رونالدو كوان بريشار بو ساري مركو يساقو يمادي عدان ييغو اسكا معارض بدنا يالو معارض يالو بيسي يشتنو تيو واكا علي ما انتر اللي قد بجي تما يو اللي قد بدقين هاي الرونالد نيسن حريفة بطنابا يا مارك عدي وهدي بحول لغا صولابتو هاجي يبا اللي عدي كوحي والغو صولابتي اسكجرة هذا با كل اي اوليغانا سولجر وادي دي هبا اللي هاي انو اسديب او شغادة كوحدة ما ينتكبح وادي دي هاي حلي كوحدي سا كواد اي مانشستر عيارتو قوي كوحدة مانشستر سيدة كريستيانو يو برونو يو كوكالي اي حتى كالسوني دا توبروا اي لوميان كالسوني كوبا قوان بالي حتى هبكي سا تاتيكو اي وحكو معملو ماركا نيكا كان ايانا قلدرا حوق بادني سو غاري سا عياري قد باي مانشستر وليبا لابا يتوانكي عيار رسولا في لحجر او كميدا ايا نيكا لقراعي xaaladu waxay ka dari doontaa ninka kan Watford ayuu la ciyaaraya sabtida maalinta beriya Watford markuu la ciyaaro Villarreal ayuu hadda la ciyaari doonaa Champions League oo groupka F lagu kala bixi doona hadii ay mataqana ku guuldareystaan sanadkan in haddana markala groupku soo dhaafi waayaan ee soo jiro dhamaatay markaas wuxuu yaala malaha nimankii shanta gool ka soo qaatay Liverpool iyo labada gool ka soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu wali tabar wuxuu aaminsan yahay in booskiisa uu dagaalami doono ala yahay laakiin Man United iminka horyaalka Premier League tartankiisu aad baa lagu baqayaa maadaama 12 dhibcood ay ka dambeeyaan hogamiyasha Chelsea hatta kooxdan waxay ka hartay hatta booska Carabao Cup-ka West Ham ayaa reebtay saasoo ay tahay tabar uu madaxdeega ayaa wuxuu leeyahay anigu kooxdan baan shaqadeeda ka sii haysan yahay uu leeyahay runtii ma baxayo Pogba-na waa la ciyaari doono ciyaaraha soo aadan runtii halka Donny van de Beek laga yaabiyo Senegal iyana in marka fursada la siin doono iyagu xataa wararka kan daacunaya ninkan Ole Gunnar Solskjaer ee aan boos siinayn ninka kan inkastoo kalsoonida ciyaartoygu ay ku qabeen uu luminayo hada yaani isagu kalsooni buu wali qaba ya waa loo yelyel ninka kan runtii ninka saas zeera waa baa wali si taagan aniga Manchester maamulaya laakiin kullay madaxda ugu sareysa Man United uu ka mid yahay uu wuxuu leeyahay muhiimadu halka kan wa muhiimadeen ugu weyn buuleeyay halkan waa inaan guuleysanaa yaani waa hadal u muuqda ya in Solskjaer dhagaha lagu sheegay leeyahay Solskjaer halaan kadib ku cumadi karo macna Manchester waxay leeyihiin muhiimada koowaad ee Manchester waa inaan koob ku guuleysanaa muhiimadeenu halkan waa inaan guulo gaarnaa wayan buuleeyay hadalkaas waxa loo fahmaya in mataqana yaani lagu digayo ninkan lagu magacaabo Solskjaer hadaba ugu niki sidan bar habeen kula filaya tani cadeyn u tahay in sidan uu noqon doono tababaraxiga ee Manchester United waxa la sheegay sidan uu sii bilaabay barashada luqadda Ingiriiska waxaan markaas laga soo xigtay laacibka hore kooxda Arsenal Emmanuel Petit oo hatta ahaa maxalladaayee legend Faransiis ayaa waxa laga soo xigtay isku qoliyo waa isku cid waa Faransiis waa
wuxuu leeyahay bit codagu luqadda ingiriiska barashada uu sii bilaabuu leeyahay marka sidaan marba haduu sii bilaabo barashada luqadda ingiriiska wal fahansan yahay ninkan wuxuu dareenayaa bal leeyahay shaqada kooxda kubadda cagta ee Man United buu dareenayaa runtii marka sidaan ayaana u cadcad bal leeyahay inuu bedelo Ole Gunnar Solskjaer booskiisa Cristiano-na aad bay saaxiibo dhow u yihiin marka wuxuu dhiga kan u beedis u leeyahay waan garanayaa u leeyahay sidaan wuxuu ku hadlaa dhowr luqad oo kala duwan balse ma hubo ingiriiska in ay ka mid tahay luqadaha uu isagu aad ku garanayo marka aad tababaratahay xiriirka adigu iyo ciyaartoygu waa muhiim hadii aadan ku hadli karin luqadda ciyaartoygu ku hadlayaan ya marka aad imaaneysaa kooxda Manchester United oo kale problem weyn bay weymidataa marka runtii dadba ii sheegay uu leeyahay waxaan maqlayaa uu leeyahay in hadda isagu uu bilaabay dhawaan barashada luqadda ingiriiska taasna waan ogahay isaguna uu ogyahay inay muhiim u tahay xirfadiisa tababarno ayuu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Bitted marka ima walbidid wuxuu leeyahay sidaan barashada luqadda ingiriiska uu bilaabay marka tan waxay gogol xaar u tahay in sidaan uu iman doono tababarimada kooxda Man United uu noqon doono runtiyo marka sidaan luqadda ingiriiska barashadeedii ayuu bilaabay leeyahay runtiyo ole yow adiga leeyahay ku faw kale ma ku dhina kulay sidaan waa loo yeeraya balse warkan wuxuu sheegayaa in Man United ay tartan kala kulmi doonto kooxda Paris Germany oo iyagu bujisteen haystaan maxaa dhacay maya bujisteen uma arkaan tababare aad u xumaan tababarahooda riyada PSG waxay u arkayaan ninkan lagu magacaabo Zidane xataa qayb wuxuu qayb qorshuhu ka yahay micnaha kale in baba xataa waxay rabaan inay asagu ku celiyaan bay doonayaan micnaha qorsho badan bay ninkan u ka leedahay Zidane waa asagu maadaama daldalo uu hayo Faransiiska inuu tababar noqdo uu doonayay waxaa leeyahay Faransiisku inaad tababar noqoto inaad waddanka ku soo laado isku mid leeyahay waa Zidane uu kaal kaal bay leeyihiin marka waxay u arkayaan xataa Zidane beddelka rasmiga Pochettino bay u arkayaan nimankan Paris Germany marka Zidane waxa leeyahay habeenku luqadii barashada Ingiriiska waa bilaabay xilli Cristiano Ronaldo isagoo maanta gaarigiisii 210,000 wata ee Bentleyga ayuu ku yimaaday tababarkii kooxda Man United runtii waxaana daba socday ilaaladii odagu shaqulgal weyn weeyaan moogta magaalka lagu maday kare ilaa laan odagu maba socdaba adduunka iyo shaqulladii la sheegsheegayo war la lahaababa hadda madqan la isku ilaalinayaayo askar laan odagu socoreen marka waa kaayo laakiin Ronaldo ayaa isku soo laabtay tababarka kooxda Man United isagoo runtii aanu xaqiijisan sanadka soo aadan uu ka qayb gali doono World Cup-ka balse Ronaldo ayaa doonaya inuu rajada kooxda Man United nooleeyo taas oo ciyaari ugu dambeeyay guuldarrooyin ay soo gaarayeen marka kolay waa kaayo Ranieri iyo kooxdiisa Watford buu isbuucana ka hor imaanaya master laba joojiye waa isugnaa hadii uu gool dhalinta ku soo laabo doono bariyahan goolkii baa ka guuray odaga xulkii sidii xulka uu aadayba oo kooxdu ugu tagay kooxda kun gudbay gool ma dhalin xulkiina gool uma soo dhalin marka waa ka odagina tababar ku soo laabtay oo taawata Daniel Alves wuxuu leeyahay halka ragu ciyaar ciyaar uma iman waa hadalkii Ronaldo kaliya Ronaldo markuu baa wuxuu matqana anuu halkaan ciyaar uma buuran koob baan rabaa wiir macna wuu wan Ronaldo waa ka hoos baxday Ronaldo wuxuu leeyahay wala dhiqaal waa kula jiraa wiir macna soo labashada halkan waxa u maleeyay Man United inay tahay Man United ka tagayna taa umaleeyay kula laakiin maan arkin Man United taas inay talamay taa maba ii muuqato leeyahay Daniina wuxuu leeyahay halkan waxaan u imaadin aan koob ku guuleysto leeyahay anuu halkan uma joogo leeyahay inaan waqti ku lumiyo Barcelona aan ku noolaado koobaan u baahanahay Dani waaw Dani Alves neer rag weeyaan hadalka Ronaldo oo kale markuu meel imaanay weeyaan oo yiri anigu halkan koobaan u baahanahay ku guuleysto u leeyahay soo banigiisa ugu yaraan soo banigiistiisa shar ugu yaraan 10 kun oo taageerayaal ba ka qayb galay runtiyo waxaanu meeshu ka qiray in isagu xataa lagu cibaamaday Xavian saaxibna ay mahan urumicna meesha anigu waxaan u maaday urumicna ma taqana inaan booskay u dagaalamay urumicna ya inaan halka uma soo laabin aanu taariikh kooxdan ka sameeyo uma soo laaban ugumana soo laamuri in xirir fiican la dhaxay Shafi lagu cumaday uma maamuri halkan waxaan u jeewrin aan booska u dagaalamo oo aan goolo la caawiyo u leeyahay runtii ya taasna waxa ku cadeeyay leeyahay aniga aan ma taqana yaani daadu ayna wuxuu daaduna waa number buu leeyahay taasna waxa ku cadeeyay ciyaari olombikada waa runtii wallahi olombikada uu aadaye aan meesha kaga yaabin ninkan taas weeyaan isagoo daadaas jira ayuu olombikada ku soo guuleystay marka Dan Alves wuxuu leeyahay anigu meeshan ciyaar ciyaar uma soo laaban waan wax ku guuleystaa buu leeyahay isagoo ka hadlaya arimaha meesan wuxuu leeyahay oo ku kaftamay hadii aad isiisan buru xoogaa yaro saacada haddaad isiisan waan baxayaa waan idin keenayaa uru macsi ya ninka kan history buu halkan ka sameeyay uu leeyahay runtii weligiisna waan xusnaan doonaa uu leeyahay waa qofkii ugu khatarta badnaa aan nolosheeda saaxiib kula soo noqdo garoon buu leeyahay ee aan ka soo garab ciyaar uu leeyahay master Daniel Alves inkastoo barashay shalay madaxweynuhu xaqiijay in meesii qorshuhu yahay inay dib u soo celiyaan taa Dani Alves wuxuu hadalkiisa taa ku daray in asagu juunta soo aadan ayuu heshiiskiisu dhacay inta kale maxay ciyaareedkan kaliya heshiis la gaarayo marka asagu noqon doono 39 sano jir buu noqon doonaa wuxuu sheegay wax walba inuu ku xiriir banig uu sameeyo hadaan banig fiican sameeyo uu leeyahay heshiiska inta kale maxay ciyaareedkan waa lay korri doonaa uu leeyahay runtii
بل سوى حدا عاي وراك الدورنا انت حلحلات كاريما مولاي مركا داني ساقا حتى وحوكو قصبايا هي انو بانك في عالي مادو سي مشارات يعني شيس كان لوغو كرنيو كوحدو كسي جوغي دورنا كاري انت حقا كاريما مو سوو كوحدو الولا سوي شيو تاسنا واتايو هادا با داني الفيس وحوقايب كان نقضي عيارتوغا اوغو مشارات كاير دوني دا غارهان كوحدو برشلون تيم كا كوواد وكان اوغو مشارات كاير مولاي حتى لليغا waxuu noqonayaa ciyaarta ugu mushaaradka badan qayb ka noqonaya barash marka la fiirina kan ugu mushaaradka yar buu noqonayaayo hadaba hadii daani oo nin weyn aha mushaarad yar kaliya la siinayo bal hadaanu bal fiirino ingiriiska kooxdiisu waa kooy ciyaarta ugu mushaaradka yar kooxdaadu waa kan ugu mushaarka yar arsenal kalkan ugu mushaarka yar nuno tafaris waa ka war wana laacibe arnuno maxaa u yeleysin 27 kun buu ma taqaan yani isbuuci qaata haye aston villa kale waa jacob ramsey brentford kale waa jan zamburuk ya brighton albion kale waa moder oh benley kale waa norris chelsea kale waa batanelli ya waa gool hayaa wayaane runtii kooxdu jooga runtii crystal palace kale waa rabi matheus kale everton kale waa anthony gordon kale ladies oo kale man leicester oo kale waa luke thomas oo kale wariye ku ingiriis liverpool oo kale nico williams baa ugu mushaarka yar 9000 buu isbuuci qaataa man city oo kale lian delap oo kale 8000 buu isbuuci isna qaataa shori torore ayaa minut ugu mushaar yar 8000 buu isbuuci qaataa isagana oh newcastle oo kale waa ka norwich oh waa waliba southampton oo kale isagana waxa ugu mushaarka yar ciyaartooga lagu magacaabo nathan tela halka sports oo kale oliver skip ugu mushaarka yar yahay runtii waka wakaayo marka daniel fis wuxuu qayb ka yahay ciyaartooga ugu mushaaradka yar dunida wogeysa weynana saacadan barshil aqbada yani isiin karin waa yar isagoo kala laakiin waxa ka yaabinaya maadaama isagu yahay ninka ugu mushaaradka yar barcelona haddana ninka kan oo 38 sano jira ya ayaa hadda maxaal raday ayaa haddana waxa lagu leeyahay runtii waxa Barcelona lacala hadii ay koox isku soo dayda lagu leeyahay runtii ya oo inay Dani Alves soo hamiso isku daydo heshiiska lagu yani waxa lagu burburin kara lagu leeyahay heshiiskiisa 100 milyan baa lagu burburin kara lagu leeyahay macna ninka ugu mushaaradka yar kooxda Barcelona haddii dad doonato 100 milyan lay ku leedahay ar Barcelona ayaan tan wasoo dhigatay ka war ciyaartoodina bilyan bay ku daagay waxa ilaadeen ninka naga soo dabaday ciyaartoy keenay bay ku leeyeen waa bilyan hatta waayel kan soo dhinistay sanad jirkay Dani Alves ee ugu mushaarka yar kooxdu waxay ku leeyeen ilaa January ninki soo qudaraayo ninka heshiiska lagu jiraayo boqol loo bixiray amal baris ma ku xisleeda Elvis ka yaan xataa lidi kaga iimaan ay 100 milyan ku taageen qof kasta ku qoslay markuu xataa daani malaha ku qoslaya in barshi yiraahdaan daani 100 milyan naga siiya wararka lagu misan habay ku ciyaar waxa ka mid ah waayiladu qaar la ku waa xariifin Cristiano Ronaldo ku arkaysan ninka waayilnimadiisa wax kale iyo wayaan daani Elvis waa ninka taqaanin qatarta badan xataa waxa jira ninka loo yiraahdo Ibrahimovic wuxuu socdaa ilaa 40 sano jirkiisana Milan u ciyaaro waxa uu ku warku sheegayaan Ibrahimovic inuu jiska ku kordhin doono kooxda kubadda cagta AC Milan xagaga soo socda ninkan ayay kooxdu diyaar u tahay inay ku abaalmariso sanad kale heshiiskiisa waana ninka iminka maraya 40 sano maraya wayan 40 jirkan baan xilereedkan dhaliyay 3 gool hadaba ninka kan Swedishka ah ayaa wuxuu isku dayay xataa rajeynaya in wadankiisa soo saar koobka adduunka inkastoo ciyaarta kuwaad la filayo in la ganaaxi doono kadib markuu isbool kuweeta gacan ku kala yani gacanta xoog si xoogan ugu dhuftay garabka ku garaacay balse Ibrahimovic afartan inuu jiraaye wali maana kumaynon kalsooni ku qabaan odago ilaa 40 sano jirku ciyaarsiinaya baa leeyahay inkastoo Ronaldo maalo wadan ku qayb galin dhalashada gabadhiisa Fortunes afarsana jirku noqotay Alena laakiin saaxiibkiisa Marcelo ayaa ka qayb galay ugu leeyahay runtii Marcelo style Ronaldo xir badan xir fiican baa ka dhaxayoo todobaadka kan gabadha Cristiano Ronaldo ba dhalasho loo sameeyo afarsana jir noqotay waa gabadha kali Ronaldo uu joogto yani sida normalka loo dhal ilmiisa kale waxa wayaan kuwa bacriminta lagu dhalay ee qaad u geey iga soo qaadka wayaan runtii waa ka mid kale Kylian Mbappe Harry Kane iyo ciyaartoy kale ayaa sanadkan ku wacday ciyaari xulalka ee hadda laga soo laabtay waxa jira ciyaar tii ku soo shaqulay waxaan jiray ciyaartii ku soo niyajabay iminka 29 wadan ayaa booskooda World Cup ka xaqiijistay balse 12 wadan ay tahay wali inay play-off ciyaaraan 3 wadan ay ka soo baxaan hadaba 29 wadan ay soo baxay England baa qayb ka ah hadda waxaa jira ciyaartii ku soo guldareystay xulalkooda bariye lagu maqnaa iyo kuwa ku soo guuleystay baa jiro guuleystayaasha waxaa ku jira Harry Kane oo kale waa ninka laga soo yaabayo xataa hadda 5 gool iminka u jira Wayne Rooney oo ah ninka taariikhda Ingiriiska ugu goolasha badan ee maraya 3 gool ninkan Spurs uu ciyaaraa ayaa isna maraya 4-8 gool waa ninka mar 3 dhaliyay marna dhaliyay maxaa raadayay 4 gool dhaliyay ya Antonio wuxuu rajeynayaa banigiisa xulka ninka inuu kooxdu soo min guuriyo kale in baabi qudhiisu laba ciyaari xulka la soo dhaafay aad buu u cadareeyay oo 5 gool buu soo dhaliyay ciyaartii
ciyaartii ka saqistan iyo Finland waa ragii u saarnayd buu kamid ahaa wadankiisana u soo saaray World Cup-ka hatta Alvaro Morata isna waa ninka wadankiisa Spain u soo saaray World Cup-ka maalintii weeydii markii xili dambu gool dhaliyay ninka ajustu ayaa markan banigiisa fiican dib u helay hatta Memphis Depay waa ninka 12 gool soo dhaliyay sareebka kan Europe waa ninka ugu goolasha badan Euro-ga sanadkan sareebkiisa wadamada Europe dhexmaray ciyaarihii Europe ta yani kan ugu goolasha badan buu ahaa ninkan oo kan wuxuu qayb ka yahay guuleystayaasha Xavi sugay ninkan bandhigiisa xulka inuu halkan keeno oo uu yacni barshi u ka caawiyo gulaha laakiin waxa jira gul dareystayaal waxa ugu horeeya Cristiano Ronaldo oo wadankiisu qatar ugu jira xataa inay ka soo qayb gali waayaan World Cup-ka asagu xataa rajidiisa in markii shanad ku soo qayb gal World Cup-ka qatar bay ku jirtaa iyagoo 12 wadana ay tahay Ronaldo inay ka soo baxaan kaliya 3 wadan marka odagu kale waa soo gul dareystay xataa wadankiisu hal gol xitaa uma soo dhalin odagu marada ka soo dhacday xataa Ibrahimovic baa liiska ku jira oo xataa laga yaabo xataa wadankiisu play-off-ka xataa inuu tago inaan ciyaarin kadib wuxuu ku sameeyay Esparqueta walina xulkiisu play-off bay u daadageen oo kumaan soo bixin boosaskii la rabay saas daraadeed qatar buu ku jiraa Ibrahim wadankiisa isaguna meel u dhaatag taagay odagu waa ka waa ragii gul dareystay xataa Jorginho waa ninka hadii penalty-ga Swiss-ra uu ka dhal lahaa Italy si automatically ay ugu soo bin lahaayeen World Cup-ku ayuu talaanigu baxar geliyay waana talyaanigii 2018 World Cup-ku u seegay bi ajli balay of dirty ya waana waqtigii ugu horeeyay ee Italy ay seegayaan tan 1988 World Cup-ka ninkan fajiistaha waa ku dheelay ninkan Brazilian-ka ah dhalasho xaga iyo inta isku haysta ninkan Jorginho Rigor ku ciyaar buu noqday ayaantan haduu Rigor is dhalalaha ka war Italy buuq i qajac magalleen ninkan baagri gul dareystayaashu way buu kamid yahay hatta Uruguay waa laga yaabaa sanadka World Cup inaad ka weeyso Suarez iyo Cavani mar kale ayaa laga badi wadankiiso hadda booski Blueff-ka xataa Qatar bay ugu jiraan heli karaan Erling Haaland baliska ku jira wadankiisa isagu goor rabe ka hareen xilligu dhaawacnaa isagu waa ciyaartoy gul dareystayaasha ayuu ku ciimaad badnaayay bay kuwa ka ahaayeen balse waxa aad looga yaaban yahay Lionel Messi wadankiisa Leo Bergham wadankiisu waa kacsan yahay walaa Messi wuxuu xulxumo lagu caayo xulxumo wixii lagu caayo Messi hada xul fiican buu haystaa ya bari Messi xul ma haysan jirin akuna iyo Messi iyo il malay sheegay maxay tahay waan ka yaabi jiray bariyahan laak waa soo dhigteen eminku Argentina 27 ciyaarood waa unbeaten Argentina oo laga badiya wayda lamaan u sheegin Argentina safkiisa eminku hadda Messi wato waa odagu sanadka World Cup war waa keenay odagu war waa keenay waliba gool hayahan buu haystaa Emiliano Martinez kulli fidna indi gael Messi gadaal uu ka dhibanaan jiray ya Emiliano haystaa iyo hadda Emiliano Martinez oo Argentina ciyaaray wali Argentina lagama badin sidii xulka lagu wacay Argentina waa degsatay xataa Copa America qaadeen ninkan cunugan cunugan Arsenal iyo hani Arsenal dhawaan ninkan la fasaxay adigu maxaa kugu dhacay Arsenal 13 ciyaar oo Argentina ciyaar ninkan 8 ciyaar buu shiiqis u laashatay hal ciyaar lagama badin oo Argentina kan u ciyaarayo walle Argentina gool ayaa ku dhacay Messi wuxuu leeyahay ninkan ninka way cimamadii uu leeyahay waa ruuxu ku sheegay adigu marba kugu kor fuurayay wuxuu yiri adigu ma taqaan war waan kugu baxsan yiri ma taqaan waad ii cimamadii yiri Emiliano Martinez rag rag dhaafay baa taa runtii gool ayuu xumaa idilaysay Denmark laakiin sanadka wuxuu war ku sheegayaan in ma taqaan marka World Cup laga qayb gali doono iyagu booskoodu xaqiijisteen World Cup-ka waxa hadda la sheegayaa wadankan uu qorsheynaya Denmark in dagaalka dhan qadar uu ku qaado inta qadar uu ka socdo World Cup-ka wadankaagan joogaa wana ku caynaa waa macnaa maxay la ciyaartay Denmark waxay u socdaan meel weyn in inta fanaanadaha tababarka intay tababarku ku jiraan inta ciyaarta ka horeysa fanaanadaha tababarka inay u noqoto fanaanad yaani ma taqaana looga soo horjeeda qadar waxay noqon doontaa fanaanad lagu soo qoro masiijo ka dhana wadanka kan qadar ee lagu haysto in xaqooda bini'aadamka ku tuntay shaqaale badan oo ku dhintay intii World Cup-ka ay isku diyaarinayeen garoomada ay dhisanayeen kuwa mushaar u diideen waxa leeyahay qolyahaas qadarka yaani xuquuqda bini'aadamka ku tuntay bay leeyihiin wadamada baa ka soo horjeedo Denmarkana waxay war ku sheegayaan in ciyaarahaas markay bilaawdaan fanaanadooda tababarka ay noqon doonaan kuwa ka dhana oo hadallo ka dhana lagu soo qoro kuwa kan ee maxaradaayay qadariyaagu oo leeyahay bini'aadamka xuquuqdiisa bay cagta la marayaan Thomas Muller waa kan runtii ninkan rag rag dhaaf waaye yaa xil ciyaareedkan xulkiisa kooxdiisu fantastic buu ka sameynayaa 22 kulan buu ciyaaray 9 gool buu dhaliyay 15 gool buu caawiyay Thomas Arnikana Jerman lama joogay Thomas Muller dhanganaga umaleysan ninkan laacib waa Ar Thomas 15 caawin kulaha 9 gool ninka kan laakiin bir wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Manchester United waxaan arkaa shaaciyey Louis van Gaal wuxuu sheegay van Gaal ninka liraado hadda Holland oo baraha waa wuxuu sheegay inuu isku dayay laba mar inuu soo qaato Thomas Muller oo ku dhawaad inuu qaato ya ninkan Bayern Munich uu ciyaaraa waxay ahayd burlagtii 4-5-tii labadii jeerba oo aan ku dhawaad ninkan qaato leey macna abay heleydiisa ugu tirimaya yaani haaskiisa kor u saagtay Mourinho iyo saaxiibadiisa ayaa diiday Mourinho heeska waa dhicilow ninkan Mourinho bankeeli lahaa Thomas Muller mar badan ma imid doonatay hadda waa ninkan uu sheegaya van Gaal wuxuu waqtigeegi dhowr mar isku dayay laakiin gacalisidiisa ayaa naga diiday haaskiisa oo tirimaya ha aadi Manchester bay tiriyo jarmalay
maxaa ingiriiska kaga doonaysaayo madax xanuunka badan ee balaayi lix kooxood waaweyn iska jir markaa ku raacis diri adiga ugu waaweyn bii meelahada yaa darmud baa meelaha soo madax fiifiqa laakiin waa aad ugu warsoco kartaani markuu ninkan marba maayo ku dhawaadayo ninkan baa wuxuu leeyahay gabadha baa diiday runtii Giovanni van Bronckhorstna waxa imi kula sheegaya inuu Rangers lagu dhawaaqdo macallinkeeda cusub Steven Gerrard buu ninkan u bedeli doona waliba jumcuhu maanta ayaa la filayay shiskan uu dhaco caadinka kan intaanu jumcuhu laga bixin 4-9 soo aadan ayaa shiskan lagu dhawaaqaya van Bronckhorst laacib kale kooxda Barcelona Rangers buu tobar noqonayaayo taasna waa taa Gerrard buu bedelaya ninkii Gerrard Bale waa kan master isbitaalay dargo ka baglaas ma haya maamulaha iskuulka waa maamulaha isbitaalayda wayaan waxa jira ciyaarto ilaahay ku imtixaamay dhaawac isbitaaleed oo badayn Cusmaan Dambeele iyo dad badan waa adiga oo ilaahay amarka isbitaalka ka dhajjifaan ma ciyaaraanba ninka waa maamulaha dhan waa dugsi rahim istariina madaxa ka ah dugsigaas dadku wax qasaariye waa goolashu qasaariya dugsiga kana isbitaaleeda ayaa bicnaha kaas duu rahim madax ka yeey kana waxa madax ka ah beel waa boqor ka dhane dhaawaca wayaan isbitaalka ninka uu weyn waa marka waxa la leeyahay dhowr kala isbuuc Madrid ciyaarida ka maqnaanaya oo dhaawac baa kasoo gaaray ciyaarta xulkiisa kulankii boqolaad uu ciyaaray Wales dhaawac buu ninka la baxay waxaana taska dhigantahay ninkan saddex isbuuc kala ayuu Madrid ka maqnaanaya xilli 13 ciyaar rasuul Madrid uu ka maqnaa marka xataa isaga xataa waa xishooday isbitaalka weyn wayaan xataa Madrid wuxuu ku codsaday ma taqaana inay qariyaan arinka dhaawaciisa yaa waruu xiru hay sheegina dad badan bay la yaabay waa dad badan ila yaabay ki waa dhaawacmay dad badan ay ugu nacay buu leeyahay yaa hatta wuxuu ka dalbaday la Real Madrid inay qariyaan dhaawaciisa yaani public si public aan loo shaacin maayelay isaga uu iska yaabay maalin kasta waa dhaawacayay isbitaalkii guriga dad ka weeyso isbitaalka garaadi la waa ninkan isaga iyo qoob kale oo badan marka bayl markuu hada dhaawacmay warka kale ugu weyn habeen ku wuxuu yahay ninkii Roman Abramovich ahaa waxa ay warku sheegayaan in uu ka helay uu la dhacsanayay ninka Gavi Chelsea waxay wareeray u tabeelay inay ka qaadato Barcelona Gavi waxaanay diyaar u tahay 42 milyan Barcelona in kanu siyaan heshiisina ku burburiyaan Chelsea marka wiilka kan Gavi doonato leey waa wiilka 27 jirka wadar ka dhigay sanadkan ciyaaraha xulkiisa iyo kooxdiisa Abramovich ka ayaaba ka helay leey Rusiyaanka wiilkan oo tagaron uu ahaa leey runtii inkastoo Barcelona wiilkan damacsan tahay heshiis waqti dheer ka siixaan wali isaga iyo Pedri Fati waxay rabaan in hal bilini ku deeyaan markii iska siixaan Barcelona sibay imi ku hayleeda 42 milyan diyaar lanahay in naga siisan Gavi Abramovich ayaa wiilki helay ba leey ciday Abramovich aragna way taqaniin waxa weeye balaay weeyaan waa dadkii suuqan ku soo wacdaray weeyaan Abramovich yaa barka Abramovich wiilki mu ka helay ba leey runtii asxaabta ciyaari waa naga tanabad galiyo.